السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هانتين بأخيارتها ووضعنا قد دعونا إساي ومن تيان نغو براتين وروحي نغسو قاري ديگانا دو سومالي دو دكتو إيا عالم كين تيساكري وركو وحاودي كي من إيا حرون تا تلفزيون كي ستار وكل إيا هاي مغالا ده هرقيسا وعان إدلا سعود سين دو نها دير ربي إدمو آنيقو حمسة جامي حسين حمسة هو ودو بداد وركي كون داوان دون تانا داوضي الوحا كميدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo habeenimadii xalay ahaa oo hoyday magaalada Gabile ayaa kormeer ku tagay banka Wajale ee ka tirsan gobolkaasi Gabile. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan gobolkaasi Togdheer ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Alabsi Stadium oo ku dhow Gabagabo. Sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqyaarta awooda naga daawanaysay qodobada caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe ayaa lagu aasay xabaalihii lagu aasay jiray halyeeyadii dalkaasi Zimbabwe ee ku yaalla magaalada Hareer. Laatan dambi baadhista FBI ee Mareykanka ayaa waxay soo saartay xog ku saabsan nin ay xiriir dhow lahaayeen raggii geystay weerarkii ka dhacay 11kii Sebtembar ee sanadii 2001 ee dalkaasi Mareykanka. Akhyaarta awooda naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroonaa warwixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan inuu gudagelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.